halkan aan ku sugannahay waa beeraha seeraha magaalada Ceyrigaabo oo uu maanta abaaro labadii duhurnimo uu ku habsaday ayax tiro badani. Sida ay noo sheegeen dadka beeralayda ah oo aanu goor dambe soo gaadhnay, waxa ay sheegeen in ayaxani uu waxyeeleeyey dalagii halkani ka soo baxay. Sidoo kale waxa ay dhaliileen wasaaradda beeraha iyagoo sheegay inaan wax gurmada oo ka socda dhinaca dowladda iyo sidoo kale wasaaradda beeruhu aanu soo gaadhin. Maanta waxaa noo yimi ayixii ugu badnaa adduunka, wixii sarac ahaad, cuqudaartii, wixii tabaandhadii, baradhadii, basashii, mid kagama u tegin. Ayixuna waa kii ugu daraay, wuxuuna jiray baahal quraanlaha loo odhan jiray. Baahalkaasun baa mar qura nagu soo habsaday. Haddaanaan beeraha joogina mar laga marka. Haddeer aafadu noo geystay waxaa ka mid ah yaanyadii bixi ugu cunay. Yaanyadii ayuu aad u aafeeyey. Marka waxaanu doonaynaa hay-adaha dowladda isuduu xitaa beeru nooma iman deen laga soo hawlgalo beerihii. Maanta waxaanu soo weeraray ayax annagoo beerta joogna, kadib waxaanu ku yidhi xaggaayo buurahaanu idinkaga yimid. De maasha allah waa ku yacno dee ka kicinay. Ka war maxaa u adeegsateen ayaxa? Kicintiis waxaan u adeegsanay dab iyo shaagag aan gubnay. Waxaad ka warantaa siduu wax idin yeelay ayaxaas? Ayaxaas wuxuu noo yeelay de geedka uu ku fadhiisto de ilbiriqsibu marinaya oo waxba ku gaadhimaysa de dhir fara badan buu naga cunay. Intaanu xagga ka shidaynay xagga kale ku maqnaa oo iskala qaybinay afarta koona waxaanu kaga shidnay dab qiiqa buu ka cararaya. Dadka deegaanka oo la hadlayay Star TV ayaa geesta kale sheegay in ay tiraba dhowr jeer uu ku soo noqnoqday ayaxan waxyeeleeyay beerahooda, isla markaasina aanay marnaba gurmad ka arag dhinaca wasaaradda beeraha, iyagoona halkaasi fariin uga diray wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland. Waa markii imisaadaad ayaxan beerihiina muddooyinkii u dambeeyey ama lixdii bilood u dambeysay, waa imisa jeer buu idin yimi ayaxan? Wuxuu noo yimi markii saddexaad uu nagu soo noqdo weeye, oo waa soo noqnoqdaa oo meelahan dhow baad iska fadhiistaa. Kadib waa didinta lasoo didiyo ee beeraha dhulalka kale laga soo didiyo buu soo aada oo ku soo fadhiistaa. Wasaaradda beeruhu wax gurmada ma ka hesheen? May wax gurmada kama aanan helin wasaaradda beeraha. Annagoo uunbaa xooggayga la kaashanay iyo markii afraad ay xana noo yimaado wax gurmada oo aanu ka aragna dowladda iyo hay-adaha midna ma jiro. Dee waan ciidamadii oo dhan baa lagu soo ururay, ciyaaladii wasiirka wadankii oo dhan, ciyaaladii dumarkii, wixii baa noo yimaaday. Xildhibaan Qamar Taleex oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceyrigaabo oo geesteeda ka hadashay goobtan aan ku suganahay ee beeraha magaalada Ceyrigaabo ayaa dhaliishay wasaaradda beeraha iyadoona ka warbixisay ayaxa tirada badan ee ku habsaday beeraha magaalada Ceyrigaabo. Waxaan ka hadlayaa beeraha dhexdoodii. Waxaan u sheegayaa wasaaradda beeraha inuu ayax aad u fara badanay maanta markay labadii ahayd uu nagu soo habsaday, ilaa haddeertana taayiro la gubo iyo daasado la garaaco iyo dadkii gurmad lagu wado, gurmadkaasaa lagu kiciyey iminka. Weli waxaa sii baxaya qiiqii iyo wixii lagu kiciyey. Sida runta ah wax weeye, wasaaradda beeraha waxaad mooddaa inaan gobolka Sanaag aanu ka tirsanayn Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba waxaanu u sheegaynaa wasiirka Muumin Seed, waxaanu u sheegaynaa Muumin oo dadkan mas-uul baad ka tahay, iyaka beerahooda dhaqaalahooda gidi mas-uul baad ka tahay, waana wixii lagu idmado lagu doortay. Dee inaad gobolka timaadido sida aad gobollada kale ugu shaqeysid, sidaad ugu shaqeysid baa lagaaga baahan yahay wasiir. Waxa weeye haddeer waxaa taayiro la shiday, caruurtii iyo dumarkii uurka lahaa iyo wixii baa dhex yaacaya, gidi way ku wada xanuunsanayaan, mana awoodi karaan waxa oo dhan. Marka waxaanu ka codsanaynaa saacadda wasiir inaad dee gobolka ka warhaysid oo wuxuu xaq u leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliland, xaqa uu ugu leeyahay inay helo gobolka Ceyrigaabo, ayaanu ka codsanaynaa. Gurmada ma idinka soo gaadheen xagga dowladda iyo sidoo kale wasaaradda beeraha, wax gurmadaho ka socda arrintan? Maya, maanaan arkin, mana aragno, mana arkin, mana hayno. Ilaa haddeertada aan hadlaayo wax lale waxaanu ka aragnay, waxaanu ka haynaa tooni ma jirto. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrigaabo.